iyadoo warbixinteena aynu ku soo qaadan doono. Dalkaasi Kanada ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka markaasi ugu barafka badan dalalka caalamka. Haddaba aynu ku bilowna ee warbixinteena, dalkaasi Kanada caasimadiisa oo la yiraahdo Toronto ayaa waxaa inta badan ka dhaca baraf aad u qabow, iyada oo dadka Soomaalida ah ee markaasi dalkaasi ku taga socdaalada inta badan ay la qabsan waayeen dalkaasi qabowga yaalla, iyaga oo faraha ka taaga. Waxaana jirta in qabowgaasi iyo barafkaasi aadka u dararay inta badan uu awdo albaabada iyada oo laga jabiyo shacbiweynaha dalkaasi ku nool marka barafku ku awdmo. Haddaba barafkaasi aadka u daran ayaa waxa uu inta badan aasaa baabuurta taalla wadooyinka hareerahooda, iyada oo markaasi shaqaalaha u jajabana ay isku dayayaan inay markaasi ka jafaan barafkaasi aadka u daran, iyada oo guryahaasi dalkaasi ka dhisan loo dhisay inay u adkaystaan barafkaasi xooggan ee dalkaasi ka da'a xilliyada jiilaalkii. Dadku waxay yihiin qaar markaasi la qabsaday, inkastoo guryahana ay leeyihiin mashiinno markaasi guryahooga diirinaya marka ay markaasi dareemaan in barafku markaasi uu ku bilaabmay, iyaga oo markaasi koodhar markaasi mashiinno ku shaqaynaya oo uumi kulul siinaya qofka ay inta badan kaga gaashaantaan. Badi dalkaasi dadka ku nool ayaa waxay yihiin qaar la qabsaday markaasi barafkaasi, mana jirto warbaahinta cabashooyin ay u gudbiyaan oo ay kaga cabanayaan barafkaasi aadka u xun ee ku dhufta xilliyada jiilaalkii. Warbixinteena kooban oo aynu ku eegaynay dalalka caalamka ugu qabow oo uu ka mid yahay dalkaasi Kanada, isla markaasina aynu ku naaqashaynay bal barafka ka dhaca aynu ugu korgelaynay akhyaara. Intaas aynu ku soo gebagabayn doonaa dhinaca soo jeedintana waa anigu waa Mr. Ayuubi. Akhyaara intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono saas iyo isma dhaafno. Ayaan daran naftayda ka arkote adiyad kuma geysan yo waxaad igu ilowde ayaan daran naftayda ka arkote an addimadaydiyo ersadoy shayde an addimadaydiyo ersadoy shayde an addimadaydiyo